Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Markii qarankeenii burburay, dowladdeennii ay burburtay, Soomaalidii qaar way saaqdeen oo halkiiba dhiiqa dhex fadhiyaan, qaarna waxbay noqdeen oo meel bay istaageen oo way guulaysteen, qaarna kuwii guulaystay bay ka xun yihiin oy rabaan inay burburiyaan xasannimo ayay la joogaan. Saasay Soomaali u kala qaybsantay. Marka anigu kuwii guulaystay baan u tegay. Kuwii guulaystay ee dalkoodii dhisay, ee dadkoodii hoggaamiyey, ee qaran Soomaaliyeed sameeyey, ee calankii Soomaaliyeed iyo calankii Puntland iyo calankii Khartoum kor u taagay, kuwaasaan booqasho ugu tegay. Marka dad aad meel booqanaysa aan baa tagayso, had iyo jeer ninka guulaystay ee wax noqday ayaa loo tagaa oo lasoo salaamaa. Ka saaqiday, ardayga saaqiday in waxba baran cidi uma tagto. Markaa dadkii wax bartay ee dowladda noqday ee horumarka sameeyey ee jiiniska ahaa ee talentka ahaa baan u tegay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan madaxweynahoogii shalay kulannay, madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani inaan kulannay oo si fiican u qasriga madaxtooyada igu soo dhaweeyey. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay guusha iyo horumarka iyo dowladnimada iyo maamulka constructive-ka ah ee dhisteen ayaan ku faraxsanahay. Iyo magacii Soomaaliyeed oo gacanta ku haya. Marka had iyo jeer ninka guulaysta ayaa wax lagu darsadaa, ee kan laga guul daraystay meesha dhiiqada fadhiya waxba lama weydiiyo. Nin baan arkay beri halka ka hadlay oo yidhi hawiya ayaa guulaysta, anigaa guulaysanay lahaa sambaluji. Marka guusha isku si uma naqaano definitionkeedu malaha si qalaada u sheegayaa. Haddaad guulaysatay dowladdii Soomaaliya markay duntay ee qarankeenni dumay ed awoodda heshay ma ahayn inaad dalka boobtaan oo daaqadaha fujisataan oo albaabada fujisataan. Ninka guulaystay waa ninka dhulkii hagaaja. Siyaad Barre dalka wuxuu ka tagay iyadoo dab ku shaqaynayo oo telefoonku shaqaynayo oo baanaki furan yihiin oo lacagti shaqaynayso oo wadooyinka shaqaynaya wax walba shaqaynayaan ayuu ka tagay. Laakiin kuwii uu kaga tagay ayaa boobay oo waxaa loo abaabiyey warqadihii iyo daaqadihii iyo albaabadihii iyo jingadihii ba furtay. Marka ninkaas sidaas sameeyey ma guulaysana waa guul daraystay. Waxaad guulaysan lahayd adigoo nidaamka iyo kala dambeynta sameeya oo dowlad dhisa oo nidaam sameeya oona wax revenge sameyn ayaad guulaysan lahayd. Laakiin waad saaqibdeen, idinku maydaan guulaysan. Waxaa guulaystay kuwa kaa tegay ee meeshii sidaa aad u burburisay kaaga tegay ee iyagu dowladda samaystay ee maamulka samaystay ee madaxda samaystay ee dhulkoodii dhisay ee kaabayaashii dhaqaalaha dhisay ee wadooyin samaystay kuwa weeye kuwa guulaystay adiguna weli dhiiqadii baad dhex fadhidaa. Marka guushu ma aha inaad dhiiqadii weli dhex fadhido ood waxbadu wixii dalku lahaayeen ummaddu lahaayeen wixii hadhay aad boobayso dhulkii iibsanayso. Guushu ma aha in markab bariisa oo ciidamada loo siday inaad markabkii oo dhan iibiso. Maaha guushu saas ee qalad baad iyaad fahantay. Guushu sida maaha, waxaad u baahan tahay in lagu sheego guusha iyo guuldarrada in lagu sheego. Ninka guulaystay waa Bolka Gama, ninka la yidhaahdo ee dadkiisi oo islaayay madaxweyne noqday oo dadkiisi oo fiktaba wixii oo dhan walaal ka dhigay ee dalkiina dhisay, wataa guushu. Laakiin tii xamar ka dhacday guul ba ahayn, guuldarra ahayd, waa laaga tegay walina dhiiqadii baa dhex fadhida. Laakiin ninka guulaystay waa nin, waa Puntland iyo reerka daaroodka la yidhaah ee dalkii kaaga tegay, ee dal dhistay, ee dhulkoodii qurxiyey, ee dowlad samaystay, kuwa wey kuwa guulaystay. Marka anu kuwii guulaystay baan u tagay oo ninka guulaystayba wax lagu darsadaa. Kan isagu xasadka ah eena guulaysanaya halkii fadhiya ee kan guulaystay ka xun waa kuwa Soomaaliland la yidhaa yaa sidaas, waa kuwa Soomaali bay ku soo duulayaan. Waxaan xusuustaa kelmada ay tiri gabadh la yidhaahdo Ilhaan oo Maraykanka xildhibaanka, waxay tiri Soomaali ma, waayo markay aragtay waxaanay samaynayaan iyo siday u dhaqmayaan bay istiri Soomaali ma. Dad Soomaaliya oo Soomaali duqeynaya, hooyo Soomaaliyeed dilaya, oo ummad Soomaaliyeed dhibaataynaya, waxay tidhi Soomaali ma way sheegtan. Marka wa xasadnimo waxaa u geynaysa waa maamul cuqdad iyo xumaan iyo caabuq iyo Soomaali nacayu ka buuxsaday. Saa daraaddeed waxay ka xun yihiin dadkani guusha ay gaadheen, waxay u duqeynayaan u dhibaataynayaan waa dadkani guusha ay gaadheen ayay ka xun yihiin, waayo ma gaadhi karayaan iyo halkii qaranka kaga dumay ayay weli joogaan. Hal wada ayay dhakhtar ma samaysan, dhakhtar qura ma samaysan. Wixii wada qaranka uu ka tagay, wixii uu ka tagay qaranka ayay iibinaya. Wada kuma darsan, weli waxay ku darsadeen ma jirto. Halkan aan joogana caasimad weeyaan oo wax walba waa la dhisayaa.
oo waxa kaabayaashii dhaqaalaha ayaa meel walba dhisan, iyagu sama samayn karayaan. Markaa siyaasadda iyo inaad hogaamiso iyo dowladnimadu waa talent, waxa loo dhasho weeyaan. Laakiin idinku waa cuqdad baad idin haysa, cuqdad baad u dhalateen, waa cuqdadu waxaad idinaysa. Ciidankiinni halkii uu yimid danaan waan soo arkay, tukaraqna waan arkay, gooja caddana waan tegay. Ciidankiinnu dhulkay deganaayeen, bacah ayay isticmaalayeen, bac bay ku caarayeen. Iminkana ciidankii bacaha ku xaarayeen baad soo wadaan, oo dhulkoo dhan wada bacba ayaa taalla. Meesha anigaa tegay layga warrami maayo. ciidankii bacda ku xaarayay baad soo wadaan, oo habeenkii dabadda uma baxayna way baqayeen. markaasay bacaha isticmaalayeen, meeshoo dhanba bacbaa taalla. Kii baad soo wadaan? habeen dhaarna waxaad tiraahdaan waan dagaalamaynaayo qaranka iyagii baa dagaalamayo, ciidamoyn xuduud baan soo qabsanaynaa. xuduud wax laydhaa oo idinka maqani ma jirto. xuduuduhu waxa weeyaan tribal borders, waa xuduud qabaa'il. reer walbana halkiisii ayuu degan yahay. laakiin idinka kuwiina kuwa idinka liiti waa kuwa idinka idinku hoosno ee ciise iyo samaroon maalin midkaa rabtaan aad dilaysaan. weeye kuwa idinka liitaa waa kuwa weyn, kuwaasa idinka liita idinku. idinku qabiil baad iskugu tagteen, horumar ma samaynaysaan, laakiin qabyaalad baad samaynaysaan. waxaad tidhahdaan maamul baan samaynay, calanka annagaa leh, dowladnimada annagaa leh, lacagta annagaa leh, dhaqaalahana annagaa leh, dhulkana annagaa leh, dadkana annagaa leh. ninkaanan calanka iyaga iyo somaliland ogoloonu dhulka ka guur waka wa halkaa joogtana waa ka guur. markaa nina dhulkiisa ka guuri maayo, dagaal baad ku qasbaysaan, waa inuu dagaalama. nina dhulkii isagu lahaa ka guuri maayo, laakiin uu ku dagaalamay. amba deesaa maata aad u haysataan reengaha u yihiin bay u ahaanaya. laakiin nina meeshiisa ka guuri maayo. amba dhowr qof hosa daayar riyaalo oo kale, kii daayar riyaale ilaa kun milyuun dollar baan sidaa, milyuunka dollar baa waxaa lagu dhisaya biibito, ilaa lugayaan ku dhisaya. waxaasoo midhan bay da isticmaalayaan. ciisehana wuu ciise og innaga reerkani de v waxay nagu yihiin barasite, waa inaan iska dhibaynaa innagii gada bursuga inaan isdhibaynaa laynoo qaato. waayo xoolaha markay cayayaanku galo uu ku dul noolaado way dhintaan. markaa dhib bay u baahan in layna dhibeeyo. waayo xataa halkii xataa waddankeennii aan lahayn bay inagu dul haystaan. markaa reerkani waa inaan horta innagu iska dhibaynaa, macnihii iska baabiinaa, oon gacanteenna ka saarnaa dhibaatadan ay nagu hayaan, waan iska saari karaynaa. shaay nin ciise ku dileen loo yaacdo maalintii hore mid bay ku dileen gada buursiya, sidaasuun bay idin laynayaan. haddaydaan damqanayn oona dabayshii laascaanood ku hesha ayna idin helayn, xanuunkaas ay qabaysaan adduunyadana ninka ugu nasiib xun falastiin waxaa ka daran ninka isaa haysto ee uu addoonsanayo inuu waxba u ogolayn wax walba iyagaa leh. dalkiina waa leeday wax alla waxay kuu ogolayin haba yaraatee ma jirto. lacagta iyagaa leh, wasiiradu waa iyaga, dhaqaalaha iyagaa leh, calanka iyagaa leh, dowladdana annagaa samaynay, dadkana annagaa leh bay taagan yihiin maanta. haddaad tidhaahdo sidaan ma ogolina, ka guur baa kuu taalla, iskaga guur. haddii kale way kugu soo duulayaan. waa iminka boorama hablo badan baa u xidhan, qaarna way soo qabteen oo waaba alqaacida yidhaahdeen. waxa uu xaqad ummadda soomaaliyeed baabiiyey meel walba joogana waa iyaga. alqaacida iyo bahashii qolada shabaab waxba iyaga ayay ka yimaadeen oo ku abtirsadaan. markaa waxa weeyaan labadan reer ee ciise iyo samaroon waxaa laydinka rabaa inaad ka hoos baxdaan cadowgani. cadow baa idin haysta. waddadii keliya ahayd eed isticmaal lahayd kaabaha dhaqaalaha idin ahaan lahayd ee jabuuti ka iman lahayd waxay dhahaan waa soomaali, oo soomaali baa necebna. berberana 6 milyuun baa lagu siiyey oo soomaali ay siisay ma diidin. laakiin waddada saylac jabuuti iyo boorama isku xidhaysa waxay la odhanayaan waa soomaaliya, oo soomaali maxaa naga dhexeeya soomaali, walaalaha iyo anagu soomaaliya. markaa dadkani naf iyo nololtoona idinima ogolee amba ku hoos noolaada oo sidaha idin addoonsadaan ambade ka hoos bax. weliba ciise idinku siyaada ayay idinku tahay. jabuuti baad u dhiibteenood ku wareejiseen waxaa gaadhay waqtigii reerkani meesha laga saari lahaa ee laga faraxalan lahaa dhibaatada ay dadkeenna ku hayaan, ee reerkii aan wada nooleyna samaroonka ku hayaan, ee ummaddii soomaaliyeed ku hayaan, ee qofka soomaaliga meesha lagu ihaaneeyo ee lagu dhibaatayo waa hargeysa, ee qofka soomaali baa tahay darteed loogu ihaaneeyo ee lagu dulmo ee lagu xidhaayo ee lagu dulaysanayo waa hargeysa. mararka qaarku xidhaysa reerkani soomaali maahane, soomaalida way sheegtaa sida ilhaan sheegto o kale sida ilhaan oo kale. markaa kolleyba hadalkaygu intan kuma koobnaanayo, waan ka hadli doonaa ee aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadkii aan u imiday, dadkii guulaystay Soomaali, kuwii guulaystay,
ee guusha gaadhay dhulka ogey iyo dhulka iyo ciidoodii iyo calankoodii baa dhisay, ee maamulkoodii dhisay, ee qurxiyey, ee yani constructive wax dhiska ah, ee constructive ah, ayna ahayn sidaa kuwa Hargeysa iyo kuwa Xamar ee dhulkii baabiina iyagu waa destructive. Hargeysa waxay iibsanayaan dhulkii dowladdu lahayd bay iibsanayaan, waa destructive. Xamarna waa saasoo kale, waa anaga arkay ninkii hadlaya Sambal oo shano wakiil anagaa guulaysan guushana dee manaha wax kale u yaqaana waanu garan ee wuxuu u baahan yahay in loo sheego cidda guulaysata cidday tahay. Ninka guulaysta waa nin dadkiisii iyo dalkiisii iyo ciidiisii calankiisii ba hagaajiyey oo nidaamiyey baa la yidhaa uu guulaystay, ee maaha nin baabiinaya oo dadkii dilaya oo dulmaaya oo dhulkii xadaya oo wixii dalka soo galana iibsanaya oo raashinkii ciidanka iibsanaya raashin ciidankii bacaysiteen shalay markuu farmaajo joogana borsooyin bay xidhnaaya wata. Marka guusha si qalad ayay u tilmaameen, guushu waxay taallaa Puntland bay taallaa. Dad guuleystay waa dadka Puntland ku nool, waa reerka daaroodka la yidhaa maamuladoodu, kuwaas way kuwa guuleystay, laakiin idinku waad guul daraysateen. Kuwan Hargeysa joogana xasad iyo xumaan iyo cuqdad iyo caabuq ay Soomaali u qabaan unba haysa, laakiin waa la soo afjaray haddii Alla yidhaahdo. Annaga Jabuuti nala joogi maayaan, haba yaraatay joogi maaya, waan iska dhibaynaynaa. Xooluhu markay dhibaatoodaan waa la dhibeeyaa si ay u caafimaadaan. Marka reerka weliba habara wa la yidhaahdo qasab waxaa nagu ah inaan iska dhibayno, oo waxay gacanta ku hay inaan halkay ka yimaadeen ku celinno dhul aynaynala lahayn oo dowlad aynaynala lahayn bay qayb ka yihiin. Soomaalina way necab yihiin inaan nidhaahno waqtigiinni uu dhammaaday. Dowlad Soomaali Soomaalinimo haddeedana golayn annagu Soomaali baa nahay nooga baxay dhulkaygeenaan idhaahdo ayaan ku qasbanaa.